بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن ونكسن دا وضيال حلقاني وبرت وراركا وحد كسور دواتان برامج وراتك ناقض وبدات كدا وندن تان سواحا كميد نقنا يا جبه دها تي بلا في اولو اسكاشنا يا ايا دولان كسو قادي عاسمد ادي سوابا حلي الكوة جهيهين اني قده وقلان با ادي سوابا حقيقة قدن بي ايا دين سو قدمين دونا دا قالا دا ساعة سومن دي توبية كتاقن يحول فوين كان ودرين اينو قده ادي سوا بس وقلان برام جوريات كان اياد كاقا بغن دون تان بحاو كلا ادكو داوان دون تان برام جوريات كان انتو حبادو كجرا ايد مدى فترالكي توبية وزيرك دفاع دولة فترالكي توبية او كوباقي ان قرومي دي كلا قدسان الاسكو كان قده ادي سوا بس ايسا كاوان با حوقا قاتي بلا في اولو وقوة دودو ادي كسو جهي ادي سوا با ايسيدا او قبسال لحايان با برام جوريات كان دكو كسو قدمين دونا وحاو كلا ادكو داوان دون تان قبل كوالو gara hanba magalada diesel waxa haatan ka socda dagaal aad u culus oo u dhaxaya ciidamada federaalka Ethiopia iyo kuwa TPLF dagaalkan ayaa waxa hoggaaminaya ciidamada federaalka Ethiopia ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Ali iyadoo dagaal la dhur jahay gudaha Ethiopia dartan ka ulaleeyso saameyn togan ku leh shacabka dalka Ethiopia xagee ugu dambeeyay ayaa idin soo gudbin doona dagaaladaas daa wadayaal qodobadaas iyo qodobada kale ayaad ku daawan doontaan fadlan hadii ay taa markii kugu horeysay ku soo gaaray barteena YouTube-ka waxaan ka codsanaynaa ina subscribe jiraad barteena sidoo kale gambeelka furo si warar kale soo dhigo ay ku soo gaaraan ba mahadsanid aan ku bilaawnay xoogaa gati bilaafiyo oolo kaashanayo ayaa duulan aan kala joogsi lahayn ku soo qaaday Addis Ababa ciidamada federaalka Ethiopia ay ku sugan ba duuladka Addis Ababa ayaa waxay mar quraahi ka war heleen duulan xulufooyinka tibilaafiyo oolo inuu midoobay inay daaqad ka turaan barreysal wasaaraha dalka Ethiopia Turabi Ahmed Ali ayaa duulan ku soo qaaday duulankan ayaa hadalka horeeyo ahaa abayeenka kooxda tibilaaf oo sheegay ba dagaalada daba jooga ciidamada federaalka Ethiopia oo hoggaaminaya Abiy Ahmed Ali ku soo qaadan ba deegaan fara badan ay heystaan ba kooxda tibilaaf oo sheegay ba in saacadaha soo aadan Addis Ababa ay ka war doonin doonaan iyagoo gudaha u gali doona ayaa ku sii muujinayso in ciidamada ku sugnaa duuladka Addis Ababa amarka afayeenka kooxda TPLF si toos ah u qaateen iyagoo duulan aan kala joogsi lahayn oo er iyo dhulaha ku soo qaaday ciidamada federaalka Ethiopia ku sugnaa nawaaxiga Addis Ababa halkaas ka wardiyanayay qasaare aad u xoogan ayaa soo gaaray ciidamada federaalka Ethiopia iyadoo jab aad u culus uga soo gaaray dagaalkan oo muddo saacadaha socdo iyadoo weli dagaalku sidii soo socdo hub aad u culus ayaa isku adeegsanayaan qoryaha garbaha laga tuuro kubo fudud iyo intaba sidoo kale ciidamada federaalka Ethiopia ayaa gurmad kale gidan dirsanaya wasiirka gaashaanniga dowladda federaalka Ethiopia ayaa dalbaday in diyaaradaha drones ee dagaalka qayb ka soo noqon sidoo kale gurmad kale isugu geeyay intaasina Addis Ababa gudeeda soo gelin ciidamada taabaxsan jabhadooyinka TPLF iyo oo ee duulanka ku soo qaaday ciidamada federaalka ee ku sugnana waaxdiga Addis Ababa si kastaa haatee shacabka ku dhaqan halkaas ayaa badankood isaga hayaami gudaha Addis Ababa iyagoo ka baqdin qabow in dagaalkaas uu sameeyo tani ayaa ku sii muujinaysa duulanka Abiy Ahmed Ali ee usbuuc hore dagaalka uu ku biiray ee gobolka Wolo ka bilaabay deegaanno badan ay qabsadeen bin xoogaga TPLF iyo Oolo iyo xooggooda idil isugu geeyeen ba sidii Addis Ababa u qabsan lahaayeen taa ayaana ku sii muujinaysa si kastaa haatee xaaladda guud ee magaalada Addis Ababa ayaa aad u qasan iyadoo laga baqdin qabo in saacadaha soo aadan gudaha Addis Ababa ay soo galaan ba xulufooyinka TPLF iyo Oolo oo ka qowd badan ba ku bii hore iyagoo xooggooda idil isugu geeyay sidii Addis Ababa ay gudaha ugu geli lahaayeen ku soo korro barnaamij wareedana xiga ayaan kugu soo gudbin doonaa daawadayaan wali waxa daawanaysan barnaamij wareedkeena halkani waa barta wararka fadlan hadii ay taa markay kugu horeysay ku soo gaaray barteena YouTube waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tirahid barteena sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigo ay kugu soo gaaraan mahadsanida ciidamada hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Turabi Ahmed Ali ayaa dhaqaaqay ciidan ka wado duuladka magaalada Diesel oo ah gobolka Wolo halkaas uu Abiy Ahmed Cali oo sheegay ba in maanta uu ku wajahayeen qabsashada magaalooyinka Kobolja iyo Diesel waa soo hadalka uu dhageyshay shalay tole ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Turabi Ahmed Cali howlgal ayaan laga soo wariinayaa ilwaraadaha ku kala soconay halkaas ku sugan ayaa noogu soo waramaya in halkaas howlgallo qorsheysan ay ka wadaan ciidamada federaalka Ethiopia hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Turabi Ahmed Cali ciidamadan ayaa ujeedkoodu u yahay inay gabi ahaanba gudaha u galaan ba magaalada Diesel iyo magaalooyinka kale ee ku agdhow iyagoo sheegay ba inay gacanta kooxaha TPLF oo la ka saariyaan ba gobolka Wolo gudaha ba deegaanada ka tirsan si kastaa haatee duulanka soo urgalinta ciidamada federaalka Ethiopia iyo guulaha xiriirka ay gaarayaan ayaa ku soo aaday kadib markii uu dagaalku ku soo biiray hoggaamiyaha dalka Ethiopia Turabi Ahmed Ali oo qoray qaatay sidoo kale martiisa karfanta ah ee madaxa ugu xirantahay Abiy Ahmed Ali ayaana qof kale oo geesiya xilli ayuu ahaa nabadoonkii geeska Afrika balse haddirtan
wuxuu ka door bidayba wada hadal in wax lagu xaliyo qoriga afkiisa amba qoriga caaladiisaba. Dhinaca kale sadaawadayaal, wararka naga soo gaaraya dowladda Addis Ababa ayaa ku waramaya in jabhadooyinka TPLF Oolo oo dabarjabaad xoogan iyo guuldarrooyin uu kasoo gaaray dagaaladii ee gobolka Oolo deegaan ka tirsan ay kula galeen ciidamada federaalka Itoobiya ayaa markan howlgalay ka wada nawaaxiga Addis Ababa iyaga oo qorsheeda tahay in iyaguba waa naga joogsan waayay ee duulaanku sii laba jibraan gudahan ay u galaan Addis Ababa. Afhayeenka kooxda TPLF ka tirsan Oolo ayaa warbaahintu xaqiijiyay in kadib markii ay daneynayeen wada hadal in wax walba lagu xaliyo, balsaabi ayaana door badeen qoraya caaradiisa wax walba lagu xaliyo, annagana taas ayaan wadin doonaa, xoog waxaan isugu geyn doonaa, sidaan Addis Ababa ku gelleen isaguna xoogga isugu geeyay sidii deegaanada dadkiisii kasoo jeedaan oo nagaga saari lahaa. Waa sida hadalka u dhigay afhayeenka kooxda TPLF ka tajaawreedhe. Si kasto ha ahaatee, hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli xulafooyinka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo dagaal uu hogaaminayaba ee deegaano badan oo gobolka Oolo ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena ay qabsanayaanba diesel iyo kobaljo maalmaha soo aadan. Waa sidoo Abiy Axmed Cali sheegay, TPLF iyo Oolo ayaa iyaguna u jihaystay u jarmaadayaba dhinaca Addis Ababa iyaga waqti xadirkanba duulaanku qaadaya Addis Ababa, sidoo sheega afhayeenka kooxda TPLF Ketichaw Rede. Si kasto ha ahaatee, way isku goodinayaan labada dhinac, midba midka kale ayuu u goodinayaa, waxayna daneynayaan midkoodba inuu gudaha Addis Ababa galo, halka kuwa kalena ay daneynayaan in qaybo ka mid ah gobolka Oolo ee gacmaha kooxaha TPLF Oolo ay ka saaraanba. Walwaxa daawanaysan barnaamijureedkeena halkani waa barta wararka. Fadlan hadii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray barteena YouTube, waxaan kaa codsanaa subscribe tiraahid barteena, sidoo kale meelka furasi wararka loo soo dhigay kusoo gaaraanba mahadsanida. Deegaanka Karahaya ayaa lagu xusuuqay oromo aad u tiro badan galbeedka gobolka Shabeelow, qoomiyadda oromada dadka soo jeeda qabiilka Karahuyu ayaa la sheegay in 22 ruux lagu dilay maanta, halka dad tiro badan lagu xiray sida ay wararku sheegayaan. Waxaana ka mid ah lagu magacaabo Xuseen Hawaas Baaru oo ka tirsanaa ciidamada dhaqanka oromada looga yaqaan Abaagada iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Dilkan ayaa la geystay kadib markii ay xukuumadda Abiy Axmed Cali ugu baaqday inay dagaalka ka qayb galaan, taasoo ku gacan seereen. Waxaana lagu eedeeyay inay Oolo xiriiro leeyihiin, balse sida muuqata siyaasadda salka ku haya qoomiyadaha Karahuyu ayaa ah qabiilka ugu badan agaarka magaalada Addis Ababa, degan ilaa iyo xuduudda Canfarta iyo Soomaalida. Haddii ay Abiy Axmed Cali oo dadkan u laayay ayay naqan kartaa jabi kale oo hor leh Abiy Axmed Cali oo kala kulmaya jabhadan oo kasoo horjeesan doonto, balse wararka qaar ayaa ku waramaya in TPLF lagu eedeynayo. Balse dalab uu ra-iisul wasaaraha laga sii yarinayay dalka Itoobiya Tituur Abiy Axmed Cali oo u diray ahaa inay dagaalka qayb ka soo noqdaan ayay diideen, iyadoo dadku waaweynaa kooxdan uu gabi ahaanba la baabiyay. Wararka qaar ayaa ku waramaya in xulufo u soo adeegsaday Abiy Axmed Cali cagta mariyeen wali xadaawanaysan barnaamijureedkeena. Markana ciidamo cusub ayay qoomiyadda ama xaaladu diyaar u tahay in ay talada kula wareegto, sidoo kalena ay TPLF isaga celiso. Qoomiyadda amxaarida oo asal ahaan buu ka soo jeeda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Tituur Abiy Axmed Cali ayaa waxay taageero ba'an siinaysaa xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Tituur Abiy Axmed Cali. Bayaankan ayaa kusoo aadaya kadib markii ciidamo aad u fara badan oo amxaarahi ay soo tababareenba iyagoo ciidamadaas ugu reejiyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Tituur Abiy Axmed Cali kuna biiray dagaalka uu hogaaminayay Isla Abiy Axmed Cali. Ciidamadan ayaana qiyaas ahaan gaaraysa 30,000 oo ciidan, kuwaasoo loogu talagalay in ay gabi ahaanba cagta mariyaanba xulufada Tigraayga, sidoo kalena deegaanada ay haystaan ee amxaaridaba ay kala wareegaan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli Abiy Axmed Cali oo degmada ugu dambeeyay u jeedinayay kooxaha kasoo horjeeda oo ugu yaray inay argagixiso yihiin, isagoo sheegay in intay goorgeerta ay soo dhiibaan. Si kasto ha ahaatee, Abiy Axmed Cali ayaa garbo kala gedisan helaya waqti xaadirkan. Ta ayaana kuu muujinaysa kalsoonida ugu weyn ee Abiy oo qabaynaya tahay. Taa sidoo kale tani ayaa kuu muujinaysa haddii Abiy Axmed Cali uu garbo waaweyn uu ka helay qoomiyadahan kale in uu gebi ahaanba cagta marin karo TPLF iyo Oolo iyo xulufooyinka kale ee ka bardagaalamaya. Qoomiyadda ka hoos jirtay mugayga Itoobiya intaan Soomaalida ka ahaynba qoomiyadaha kale mid walba way isdifaaci kartaa oo way subayeen, balse Soomaalidu inay isdiyaariyaan oo ay tashtaanba looma ogola. Waxa wardiyihii ka ah maamulka Abiy Axmed Cali u idmadeenba inuu u sii hayo intuu u soo kanshan helayo maamul kasta oo uu gumaysigu u weydiisto deegaanka Soomaalida wuxuu caqabad ku noqdaa guud ahaan soo wanaagaynta daawadayaal. Barnaamijureedkeena aad ka daawanaysiin barta wararka. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray barteena YouTube, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahid barteena, sidoo kale meelka furasi wararka loo soo dhigo ay kuu soo gaaraanba mahadsanida.